الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معلوم وناكسن أصحابتي دقالي اسكسو نقد وناكسن إن شاء الله وحاني رجينا يا ميرود بجوكتان عافمات إن شاء الله إن أتكو جوكتان هدو إلهي نيكسو إن شاء الله بإذن الله كريم. أصحابتي دقالي ما أنتو حنو ودا فيديو غن عصب إن شاء الله بإذن الله كريم العبير وأفراد كريغان كرتا عشاء كريغان كرتا عثرية يوح والبوح يدون يعني كون غنسا إن شاء الله بإذن الله كريم. marka asxaabteeda hadda halkan waxaan ku haystaa chicken biyo ayaan ku soo karkariyay chicken-ka kadibna waan kala soo baxay insha Allah. hadda marka waxaan sameeyay waan googooyay waan yaryareeyay si yaryar ayaan u googooyay insha Allah. maqligaad u jeedaan ayaan ku soo ritay dabka ayaana soo saartay. waxaan ku darsaday waa xawaashyo waxaan ku darsaday in yar oo huruuda xawaashka isku jirjirka ah iyo in yar oo maraq digaaga insha Allah iyo barbarooniga shiidan oo in yar ah. intaas ayaan hadda ku shiilanaynaa weli wax saliidana kumaan darin laakiin mulqaacadda mugeed ama qaandada mugeed oo saliid ah ayaan ku darsan doonaa. saliid badan uma rabo marka qaleel ayaan rabaa inuu iska ahaado saliid uma rabo inaan ku daro. marka asxaabteyda qaaliga hadda intaas ayaan isku shiilanaynaa sidaad aragtaanba si fiican ayaan iskuugu walaaqayaa. digaaga ayaan sii jajabinayaa waayo waxaan rabaa inuu aad iigu yaryaraado uu si yaryar iigu soo baxo insha allah isagoo waaweyn ma rabo. saasay tahayna waan soo yaryareeyey markii hore oo gacanta ayaan kusoo googooyay. marka asxaabteyda sidaad aragtaan baada sidaas ayaan u wada jajabinayaa insha allah si fiican ayaan u shiilanaynaa insha allah bidnillaahi kariim. marka waxaan rabaa in uu shiirshiirka dhan iga baxo. sidaad ogtihiin digaarga wuxuu u leeyahay haddaana si fiican la iskaga karin ama si fiican la iskaga shiilin waxyar shiir yar ayuu leeyahay digaaga. marka ana shiirshiirkiisaas yar ayaaba necbahay mar waxaan jeclahay inaan si fiican yacni xawaashi fiican intaan ku daro aan ugu shiilo insha allah mar walboon sameynayaba. marka asxaabteyda qaaliga hadda sidaad aragtaanba weli shiilimaadkii ayaa noo socdo. sidaas ayaan ugu jajabinayaa qaandada si fiican ayaan ugu jajabinayaa. inta dabka saarto dabka intaad saarto iskaga tag maaha hool ayuu kaa rabaa isaga laftirkiisa. marka hadda waxaan ku darsaday basal fiidiyogu iga yaro go-ay basal yar ayaan kusoo gedgediyey oon si yaryar usoo googooyey. hadda waxaan dusha kaga daraayana waa kamsar aan soo googoostay oon soo dhaqday insha allah. marka intaas ayaan haddana ku gedgedinayaa hadduu ilaahay yiraahdo kabacdina waa isku dhammaatay waan ka dejisanaynaa insha allah bidnillaahi kariim. marka hadda sidaad aragtaanba waan isku walaaqayaa waxaan ku gedgedinayaa kamsaradii oo aan si fiican iskugu dhex gelinayaa. hadda waa noo diyaar alaabteenii insha allah. marka hadda waan ka qaadanaynaa insha allah bidnillaahi kariim. marka in yar sidaa iskugu gedgediyo waan ka qaadan doonaa insha allah bidnillaahi kariim. asxaabta nagu xiran aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin waan idinkaga mahadcelinaynaa ku xirnaanshihiina insha allah bidnillaahi kariim. asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay welcome waad mahadsan tihiin soo dhowaada insha allah. walaaladay qaaliga hadda waxaan galaynaa qaybtii burkii. burka maaha bur aan hadda qasay ama aan xashtay. burkan waa bur laba cisho ka hor aan finijeerka gashtay oo aan bur hore oo ciyaalka u sameynayo casriya ah oo ku jira hadda channelka. laba cisho ka hor inuu yahay u malaynayaa insha allah rajaynayaa. bur aan ka reebay ayuu ahaa wuu badnaa. marka isagoo ii diyaarsan oo ii qasan ayaan fridjka iska gashtay qaybtii aan reebtay. saaka aroorti hore ayaa lasoo baxay insha allah hadda oo galab gaabad ahna waan samaysanaynaa insha allah bidnillaahi kariim. barafkii wuu ka baxay maxaa idhaahday sidaad aragtaanba bur hadda la xashay ayaa la moodaa waad u jeedaan. marka insha allah isaga hadda waxaan samaysanay sidaad arkaysayba waan googoosanay in isleegleeg ayaan ka dhigayaa insha allah waana yaryareynayaa insha allah sida roodhida yaryar loo sameeyo kale ayaan u yaryareynayaa insha allah bidnillaahi kariim. waana iswada laalaykaysiinayaa hadduu ilaahay yiraahdo. kadibna waxaan rabaa inaan ku guranno khudradeenii noo diyaarsaneed iyo chicken-keenii insha allah. marka hadda sidaas ayaan usoo diyaarinayaa oon isku leeleekeysiinayaa insha allah daawasho wacan. asxaabteyda qaaliga ah alaabteenii burkeenii markaan issoo wada laleekeysiiyey oo aan soo googooyey sidaad aragtaaba wakwaa gidigood iswada laaleeg oo si siman ah waan issoo wada laleekeysiiyey iyaga dhan. marka waxaan sameynayaa xabad xabad ayaan haddana u fidsanayaa insha allah. sidaas ayaan u fidinayaa sida burkii la dubayay camal tartiib ayaan sidaas ugu fidinayaa xabad xabad. markaan fidiyo insha allah bidnillaahi kariim waxaan rabaa in aan dhexda kaga shubto chicken-keygii iyo khudradeydii iskugu kay jirtay insha allah.
ayaan rabaa inaan dhexdinta kaga shubo ku laabo hadduu ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteyda qaaliga sidaas ayaan ku soo wadayaa dhammaantood. Sidaad aragtaanba hadda xabadii ugu horreysay ayaan ku shubtay, in qiyaas ah ayaan ku ridanayaa insha allah. Markaan sidaas ugu rito, si tartiib ah ayaan afka uga soo qabanayaa, waan isku keenayaa. Sidaas ayaan isugu keenayaa insha allah. Kabacdina saas ayaan oranaynaa hadduu ilaahay yiraahdo. Kadibna ma kuusaayo oo sida roodhida yaryar uma kuuskuusaayo, waan balbalaarinayaa insha allah sida burka loo balaariyo oo kale. Marka sidaas ayaan u balbalaarinayaa insha allah bidnillaahi kariim, si uu isaga dhan si fiican iigu dumo. Ofin kuma dubaayo, saliid ayaan ku dubaayaa. Marka waxaan rabaa inuu ii wada bislaado hoos iyo kor iyo meel walbaba si siman oo balbalaaran ayaan ka dhigayaa. Sidaad aragtaa waa kaasaa xabadii ugu horreysay, maasha allah. Haddana xabadii labaad ayaan galnay insha allah bidnillaahi kariim, isagana sidii oo kale intii aan marnay ayaan soo maraynaa insha allah bidnillaahi kariim. Markaan fidino sidaas ayaan isagina burkii ugu soo ridanaynaa qudradeenii, isla tabtii ayaan ugu laalaabanaynaa insha allah bidnillaahi kariim gidigood. Sidaas ayaan kusoo dhameynayaa hadduu ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, haddaad doonto caruurtood u samaysan kartaa, maadaama hadda rabadaanna soo dhow yahay, yacni 4 waad ka dhigan kartaa oo sambuuska waad kaga maarmi kartaa. Hawl dheer weeyaan sambuuska, laakiin kan waa iska yara easy, waa wax yaroo iska fudud. Sambuus adoo cunay ayuuna la mid yahay insha allah. Waa burkaagii oo aad dhex gashatay intii aad sambuuska dhex gelin lahayd insha allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidaas ayaan kidi usoo dhigdhiganaynaa insha allah bidnillaahi kariim. Daawasho wacan, waana ku mahadsan tihiin mar walbiyo mar walbaba daawashadiina insha allah. Waan idinkaga mahad celinayaa insha allah bidnillaahi kariim. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan galnay qeybtii dubista insha allah. Sidaad aragtaanba saliiddeenii ayaan dabka saaranay insha allah bidnillaahi kariim. Saliiddana waxaa fiican inay saliid kasoo dulmari karta ay tahay si uu si fiican kuugu dumo, laakiin saliid hadday saliid yar tahay oona soo dulmareynin wixii aad dubaysay, si fiican kuuguma dumaayo insha allah. Waxaad dubanaysid wuxuu doonaba ha ahaado bur sambuus, wax alaaliya wuxuu rababa ha ahaado. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waad aragtaan sidaas ayaan ayar ugu ritay, 4 xaba ayaan ku ridanayaa insha allah. Sidaas ayaan u gaduudinaynaa. Markuu soo gaduudtana ayar waan gadisanaynaa. Teeda kale dabka xoog uguma shidan, dabka waa normaal yar. Haddaad dabka xoog ugu shido, yacni wixii isagoona kuu bislaanin ayuu kaa gubanayaa oo qeyriinna kaa yahay. Markaa tartiib dabka normaal yar uga dhig, saliidda markay soo diirto oo xoog ayna kaaga kululaaninna, waxaa ku guranaysid oo ku dubanaysid tartiibtaada ugu rirido si uu wax yaroo qurux badan kuugu soo baxo, si fiicanna kuugu bislaado. Ayarun baad gidgidisanaysaa, marba dhinac uu ceerin inuu ka yahay ama cadaan inuu ka yahay aad u aragto ayaad u gidgidisanaysaa insha allah. Tartiibtaada ayaa ku bisleysanaysaa, waxaagiyo kaa gubanin, kaa xumaanin, qeyriinna kaa noqonin insha allah. Ayaad kala bixinaysaa insha allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waad kaasaa. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay insha allah. Hoostiisana waxaan rajeynaynaa sidaas isika fiican insha allah, oo bisela inuu noo noqdo, wuuna noo noqon doonaa insha allah. Because maaha burka wax buurbuuran maaha, maxaa iraahdaa si yaroo balbalaaran aan u fidiyey, marka maba noqonaayaba insha allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidaas ayaan gidigood kusoo dhameysanaynaa insha allah bidnillaahi kariim. Oo aad aragtaan ayaan usoo wada dubanaynaa, saxanka ayaan soo saarsaaran doonaa insha allah. Haddana waxaan galnay qeybtii labaad, wareegii labaad ayaan haddana ku riridanaynaa insha allah bidnillaahi kariim. Si tartiib ah ayaan ugu riridanaynaa insha allah. Waad aragtaan hore kaba soo gaduudanayo, because dabka ayaa sidaanii sheegayba aan uga dhigay medium si aanu iiga gubanin, amaba horeba aanu uga noqonin wax gaduudan ama soo gubanayo. Tartiibtaada ayaa ku bisleysanaysaa asxaabteyda qaaliga ah.
أفركاغا أود شاه أسامي ستو إن شاء الله ما دام رمضان سودو يهي أيو كونو قنايا عسيري عرورتي يادي قبي في ملك بوني نقنايا إن شاء الله عشا دا دونتو عسيريها يعني حلي وحال عنايا لفتر كيس قادة وحي كدن بيا وهبين اسكسو قليسو مركا عشا حتا أمو باهنا لبلو دا حبو يكوب كودا شاه يعانا هداد سيسو كفلان ما شاء الله تبارك الله واسكو قصي حرايا هدو إلهي يرادو مركا سحابتا إذا قالي قصيدة داركتان بهده ما شاء الله وكاسا سيداس أيان أسوار دو ميسالينا إن شاء الله سيحان كايان صور ساساران دونا هدو إلهي يرادو كدب نواد وعد لا أرك دونتان إن شاء الله بإذن الله الكريم دا وشوعان ما شاء الله تبارك الله أصحابتي نقالي مركا ألابتي لسو ديار سرناي وعن سيحان كسو سار سارناي سيداس قروح دو بدن أيو نوغو سو بحي ما شاء الله تبارك الله وعد أركتان سيدو كسو بحي قروح دي سق نحن نواكاسا ما شاء الله كالا إسكا أركتا أه أصحاب تيدي قاليقة هداد كيشان لايك شير كومنت ما شاء الله تبارك الله أصحاب تي عصوب نوحان لايه هاي هداد نسوه بوقتان بيلي سبسكرايب كنو سارة قنبليل كنا فورتا سيادو غمين نوقتان أصحاب تي نوحيران إن شاء الله بإذن الله الكريم وانا إذن كغم هاد علينا يا دمان تيم بوانا مهاد سنتي ولا لدي ميرو البودجوك تان نوحان ذي رجينا يا خير بدن إن شاء الله إلهي عافي ما تامعين ونوض السيئة ونغي حجابة عذر كان سعودة إيو نبكن هدي يميد إمير والبدوني دي قبصة دي إن شاء الله بإذن الله الكريم مركا أصحاب تيد خالي قاه وحان إذن كغتك آياه وولا شيرو إذن الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.